وقدوميها مامل قبل كرام مداني علي جيتي عثمان ومدو كوبان سفر شقو اغو مغنى مقالة مقدشي عاصمة دالكا سمار كان مانتا دي بغوص وقوريا نقضي مقالة بردوينو سيد ديران مانتا لوغوص ودوية مقالة بردويني حرمتا قبل كيران سور دوين تقدوميها قبل كرام علي جيتي عثمان وحاكاق بقالي مسؤولين تا مامل قبل كا كان دقمدا بردويني سراكيشي عيدا مدى امانكا حبنا كتر سن لابدا وقالة دولاد قوالات كرشا ولو غريو سي جوغا بردويني يبقالا لكا مدى قباها كلاد واني بلشدا مقالة وسوك جرا oo dayal dhaqameed iyo dhalinyaro haya wadajir digida diiruudaha wasqaleef ee magaalada Beledweyne wadajir ugu soo dhaweeyay gudoomiyaha gobolka Mudane Cali Jeeti Cismaan gudoomiyaha gobolka Cali Jeeti Cismaan ayaa markii uu ka soo dagay diyaaradda uu saarnaa wuxuu mid salaan gacaltooyo ugu gacan qaaday dhamaan mas'uuliyiinta saraakiisha ciidamada iyo qaybaha bulshada garoonka diiruudaha ugu diyaarsanaa soo dhaweyntiisa gudoomiyaha xigeenka amniga gobolka Kiraan Axmed Ismaan Cabdalla Inji maayirka magaalada Beledweyne Nader Tabax Maalin iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Kiraan Cornel Saar Cali Cabdulle ayaa gudoomiyaha gobolka Kiraan Cali Jeeti Cismaan wadajir ugu soo dhaweeyay magaalada Beledweyne waxayna faahfaahin kooban ay ka siiyeen xaaladda guud ee gobolka mudane gudoomiye ku soo dhawaaw gobolka Hiiraan khaasatan degmada Beledweyne gudoomiye isagoo safar shaqo ku maqnaa ayaa waxaan maanta si mugi miisaan ugu soo dhaweynay magaalada Beledweyne gudoomiye markuu aad mar labaad soo dhawaaw waa magaaladaadii waa magaalada ka tagtay waa magaalada ugu maqneed shaqada waxaan isleeyahay wax kugu seegan ma jiraan maanta waa maalin weyn ilaahay baa ku mahadsan waxaa dib inoogu soo noqday gudoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jeeti Cismaan oo safar shaqo inoogu maqnaa muddo gaaban mudane gudoomiye ku soo dhawaaw gobolkaadii waa soo dhaweyn maanta wixii kala dib ayaan isaga sheegi doonaa haduu lahidmo maanta waa soo dhaweyn aad aan ugu faraxsannahay imaashahaada inaad adoo nabad ah aad dib noogu soo noqoto waxaan leenahay gudoomiye mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba ku soo dhawow gobolka Hiiraan waa gobolkii aad gudoomiyaha ka ahayd waa gobolkii aad muddada aad juhdiga faraha badan gelisay haddee waad garanaysaa maalintii anaga adiga ayoo raggii kale nala socday ayaan ka wada bilownay halganka tabaan iyo maanta meeshu marayo alxamdulillah ilaahay baa mahadas kale iyo intii inagala shaqaysay waxaan leenahay gudoomiye ku soo dhawow soomaalidu waxay tiraahdaa waxaan maqli jiray faano la farakama qodna hawshii aan bilownay farakama qodna gobolkii aad xukuntay oo in badan lagaa sugu hayay mudane gudoomiye ku soo dhawow dadka reer Hiiraan runtii aad bay ku sugu hayeen waxqabadkaadii iyo howlkarnimadaadii bay isugu hayeen annagana sidoo kale baa ku sugayni dadkan inta hadda taagan maana inta banaanka taagan in kale oo kulma doontaba waxay isugu hayeen inaad soo laabato sidoo kale gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Kiraan Cabdi Muumin Cilmi Xiis iyo qaar ka mid ah waxgaradka gobolka Kiraan ayaa dhankooda kalmado soo dhaweeyna ahmadase ka soo jeediyay ayagoona sheegay inay ku faraxsan yihiin imaatinka gudoomiyaha gobolka Kiraan Mudane Cali Jeeti Cismaan ee maanta dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan qof mas'uula oo u imaado eyraboorka oo wax ka soo dhaweeya markii saddexaad waa laba ka horeeyday Cali Jeeti ku xiga maanta waana soo dhaweynayaa aad oo kaliya laab leh madax gobernator soo dhawow dalkaaga iyo dadkaaga ku soo dhawow diintaada iyo garashadaada ku soo dhawow annaguna waa ku soo dhaweynaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaana leenahay mudane gudoomiye soo dhawow ku soo dhawow magaalada Beledweyne ku soo dhawow deegaanadaadii ku soo dhawow gobolkii aad mas'uulka ka ahayd muddo aad u badan naga maadan maqnayn safar yaroo gaaban oo aan filayno mid mirihiisa aad halkan ka sheegi doontid inuu yahay ayaad nooga maqneeday mudane gudoomiye waxaan ku leenahay annagoo isku duuban dhammaan shacab weynaha reer Beledweyne siday dhalinyaro iyo odayaal iyo waxgarad ay u leeyihiin sida aragtaba waxaan isku soo banaanbaxnay inaan soo dhaweyntaada aan u istaagno haddaanu noo yimiday gudoomiyaheenna gobolka Hiiraan Cali Jeeti Cismaan aad baan u soo dhaweynaynaa baryahan oo dhanne socodkiisa iyo la socodkiisa si wanaagsan ayaan ula soconnay haddii uuna soo gaarana dadkiisii iyo dalkiisii intaba ku soo dhawow gudoomiyaha gobolka Kiraan Cali Jeeti Cismaan oo wadajir ugu mahadceliya madax iyo shacab sida diiran ay maanta ugu soo dhaweeyeen magaalada Beledweyne ayaa faahfaahin kooban waxa uu ka bixiyay
waxyaabi uga soo qabsomay safarkiisa uu ku tagay magaalada Muqdisho waxaana fariin u diray shacabka gobolka Kiiraan si looga adkaado argagixisada Al-Shabaab waa kan gudoomiyaha gobolka Kiiraan Cali Jeeti Cismaan oo ka hadlay arrimaha kale waxaana dadladiisi ka mid ahaa aniga waxaan tagay magaalada Muqdisho meel kale maan tagin waxyaabahan raadinayaana waxa kamid ah sidii security-ga wax looga qaban lahaa أي سيدي دتك الصومالية اللي هو شيء سين لها قاسة تكون غير هيران وحانس ليه يا هاي بقول كيف بقول الله ما حلو إلهي من بيو سجناتي إنه بقول كيف بقول هني كرا لكن أنا هو وحي أن أجدد أن الله هني نجاري كنا مهمة وحانس ليه نهاي أما أنكو رجوي نهاي سفر قول درين وسنة هاين aan wax ka qaban karno arrimaha hadaan arag ku dhuftay aan ka qaban doono hadii aan laydo haga security-ga hadaan ku hormaro waan rabaa reer Hiiraan waxa la dagaalamay shabaab yaani ama hadda difaaciyada ku jira hadda difaaciyada waxa ku jira 80% waa dadkii deegaanka 20% ee ciidamada waa marka furmaha laga hadlayo furmaha marka laga hadlayo waa 20% ee waxay difaac ku jiraan hadii aad shaqo la dagaalanteen haddana waxa difaaca ku jira adinkay yihiin magaalada maxay idinku joogaan shabaab magaalada waa idinku la jiraan waa habeen walba baba idinku tuuraya walaal aan ilaahay ku dhiirada qoryihiin qaatay ku dhiirada annaguna waxaan sii doonaa space qofkii marka aan suuragal ahayn inuu qorigiisa qaato space oo ciidamada amniga uu ku soo gaarsiin karo ayaan idiin samayn doonaa war annagana waxba noo kordhay adiga shacabkana waxba u kordhay waxa u kordhay nimankeena ka adagna waa cadaatino nimanan ka adkaanayay inaan ka baqin taa waxaan rabaa in si cad aduu istaagtaan gabar iyo wiil saa u leediin fiiri ملكيله هو شعب خالد محمد اسماعيل كعسه وربها انت غرنكا بلدوين